guurka waa mid ka mid ah xiriirada waaweyn ee Islaamka aad u adkayadii badiisa uu dhiirro galiyay kana yaglelay habraac iyo dhaqankii abiyada. Hase yeeshee, bulshada Soomaaliyeed ayaa leh dhaqamo iyo caadooyin la xiriira guurka. Hannaanka doorashada lamaanaha nolol wadaaga noqonaya ee iscalmaday ama isarkooday ayay ku kala duwan yihiin gobollada dalka. Wadiiqada loo marayo walow ay yihiin kuwa iska agdhow. Halkan waa degmada Doolow ee gobolka Gado. Muddo ka hor, maamulka degmadan waxgaradka iyo cuqaasha ku nool degmadan waxa ay gaareen go'aan ku aadan arrimaha guurka, waxayna isku waafaqeen in la qafiifiyo guurka. Taasi waxa ay suurto gelisay dhalinyaro badan oo ku nool gobolka Gado, gaar ahaan degmadan Doolow, inay ka faa'iidaystaan go'aankii ay sida wada jirka u gaareen waxgaradka iyo maamulka degmada. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib tabashooyin ka yimi bulshada qaarkeed. Arrintan waxay ku bilaabatay fikir ka yimid bulshada dhexdeeda, hadday tahay maamul, culimmo-diin, haween, dhalinyaro. Fikirkaasoo ahaa in aysan qurux badnayn, laga fiican yahay, aysan dadka iyo bulshada dan ahayn guurka la qaaliyeeyey oo kharashkiisu badan yahay. Go'aankaas waxaa si diiran u soo dhaweeyey dhalinyarada deegaanka oo qaarkood uu ku adkaa guurkii hore ee geela iyo gabdhaha la kala weedaran jiray fursad dahabina u arkay. Fikirka ah in guurka la khafiifiyo runtii wuxuu ahaa fikir aad u wanaagsan, kuna salaysan fikir laga fikiray oo bisil, oo salkiisuna u yahay mid ah in uu faa'iido u yahay dhalinyarada aan weli guursanin, nooc kasta da' kastay yihiinba. Runtii aniga waxaan u arkaa fikirkaas fikir la haleele, oo ah dhalinyaro u horseedayo inay isguursadaan, kuwa awoodin oo iyo kuwa dan yartaha iyo kuwa aan wax haysan iyo kuwa wax haystaba. Waqti xaadirkan markii aad u fiirsato, xilliyadii hore way yaraayeen inay guur dhaco, waxay ahaa naadir iyo dhif, waqti ka waqtiba ahayn. Laakiin markii guurka la khafiifiyey, wixii ka dambeeyey waxaad arkaysaa maalintii oo ay dhacayso saddex aroos ka badan, maalintii afar aroos ka badan dhacayso isbuuci intaasoo ay aroos u dhacayo. Taasina waxay tusinaysaa natiijadii uu dhashay fikirka iyada oo la qaatay. Degmadan oo aan muddo kooban aan ku sugnayn ayaa waxaa kula kulmay dhowr aroos. Arooseedan waxay ka dambeeyeen is-afgaradkii iyo heshiiskii dhex maray waxgaradka deegaanka iyo maamulka degmada. Waxaana fursad u helay lamaanayaal fara badan oo is-aamaday in nolosha ay ku wadaagaan waqti kooban. Magaalooyinka Doolow iyo Balad Xaawo ayaa waxay noqdeen kuwo marti u ah maalin walba aroos cusub. Dhanka kale, gabdhaha qaarkood ayaa aaminsan in aroosyada xilligan ka dhacaya degmada Doolow aanay soo xaadirin dad fara badan, halka aroosyadii hore looga imaan jiray gobollo iyo magaalooyin fogfog. Sababtu waxay tahay gabdhaha aad waxay u jecel yihiin in marka la guursanayo xaflad ballaaran la dhigo, ehelka dhan isu yimaado, meelo badan laga yimaado. Soomaalida dhaqan horey lahaan jireen gabar marka la guursanayo dad badan baa meelo fog ka imaan jiray, ilaa waxaa laga yaabaa in laga yimaado Hargeysa ilaa Kismaayo, meelo fogfog. Sidaas darteed dadku marka waxay leeyihiin waxba meesha kama jiraane, maxaanba ka raadinaynaa. Guurka waa heshiis ku qotoma diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, waana is-afgarad ka dhex dhaca laba qof oo lab iyo dhadi kala ah, kuwaas oo ku heshiiyey inay reer yagleelaan. Waxaase isweydiin mudan sidee baa lagu qanciyey dhalinyaradii haasaa waha wadaagi jiray ee sheekadoodu guurku ay ku idlaan jirtay ee dhaqankii Soomaalida soo mari jiray ee ku noolaa gobolka Gado go'aankan sida wada jirka ay u gaareen waxgaradka deegaanka iyo maamulka deegaankaasi. Wax weyn baa iska bedelay wariye. Waxaa ka mid a waxaa iska bedelay guurku awal mathalan wuu yaraa, markii wax laga dhimay wax laga bedelay kharashaadkiisii, wacyigelin badan, wacdi badan laga sameeyey oo la qaatay. Waxaa iska bedelay inuu horta bato guurkii. Waxaa kaloo isbedelay dadkii dan yarta ahaa, dadka guursanaya inay ka mid noqdeen oo xuquuq u soo galeen. Awal waxaa guursan jiray inta badan dadka xoogaaga hantidaa leh, 90% guuxooda waxa weeye in arrintaa lagu faraxsan yahay, 90% waxa weeye waxba meel lama raacsana, 90% waxay leeyihiin dadka maxaa loo khasbayaa, qof walba jeebkiisa xukumee.
wiilal badan oo ku nool deegaanadaasi ayaa helay nolol ku qotonta qoys nolol wadaaga oo aanay muddo ka hor ku fakareen. Runtii go'aankan markuu soo baxay, shakhsiyaadkii annaga dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada shakhsiyaadkii soo dhaweeyey oo u mashaxaaday baan ka mid aheen. Walow gabdhahuba laftirka waa iyagaba is soo dhaweeyaan oo way soo dhaweeyeen, barkee waxay tahay taas irid furantay. Aniga marka shakhsiyankan iyo aniga asxaabteydii iyo dhallinyaradaba aad baan u soo dhaweyn, waana ku faraxnay. Dabcan waan filaynay in ay ka dambeynayso in uu fududaado guurkii, in ay dad badan is aroosaan, in qoysas badan ay abuurmaan, guryo badan inuu dhismo. Dabcan haddana tii ayadeed way dhacday, oo hadda in badan baa dad badan baa is aroosay oo arooskii uu fududaaday, waana alxamdulilah taasna. Gabdhuhuse waxay u arkaan in arrimaha guurka iyo galbinta aroosyada aan laga faragelin oo loo madax banaayo lamaanaha nolol wadaaga noqonaya. Ninkii wax haysana si fiican qurux badan inuu u guursado, de ninkan wax haysanina wax Ilaahay subxaana watacaala unbaa bixiyo. Sida idiin muuqata, gawaaridan waxay qayb ka yihiin aroos la galbinayo, waana nolosha cusub ee heshiiska ay sida wadajirka ugu gaareen maamulka degmada iyo waxgaradka deegaankan. Inkastoo la koobay gawaarida lagu galbiyo aroosyada iyo qarashka lagu bixinayo guurka, ayaa haddana waxgaradka waxa ay ka digayaan in ragga iyo dumarka isguursaday aanay ku fududaan ofriinka. Waa jira, konsenkaas waa jiraa, wuu jiraa, waana mana badna, laakiin wuu jiraa. Waxaa looga gaashaaban karaa wacyigelin dadku horta inay fahmaan xaqa laisku leeyahay, wiilkii gabadhu isku leeyihiin. Haddii gabadhu raqiis kugu soo gashay, inaysan si degdeg kugu dhaafin in laga wacyigeliyo dadka, in bulshada laga baraarujiyo, in diiniyan iyo mataqaanaa macnawiyan, macnaha cilmiga maadiga iyo diiniga labadaba dadka la baro, in masaajida laga wacyigeliyo, meelaha bulshada ku kulanta in loo sheego in mataqaanaa sida guurku ku wanaagsan yahay markii la maray, inaan loo bedelin si sax kale oo xun oo ah furinka inuu bato. Gabdhaha ku nool degmada Doolow ee gobolka Gado ayaa dhankooda arrinkan ka digaya. Walaahi furniinka horta wuu jiraa inay badanayso, laakiin qofku in badan buu soo joogay, waxaa laga yaabaa inuu nolol badan iyo maxaa laa wax badan oo hiigsanayay inay jirtaa, laga yaabaa uu rabay in wax badan loo sameeyo. Marka sidaas darteed qofkii waxaa la rabaa in qof kastaba wixii tabartiisa qodax ugu tagtaa. Soomaalida hore saas ku tiri. Heshiisyadii ay wada gaareen maamulka iyo dadka deegaanka waxaa qayb ka ahaa in arooska lagu galbiyo 5 gaari oo keliya, taas ayaana qayb ka ah dhaqaale tashiilka ay ku heshiiyeen dhinacyadan, taa oo faa'iido u noqotay dhallinyarada. Go'aankii sida wada jirka ah ay u gaareen muddo ka hor maamulka degmooyinka Doolow iyo Luuq ayaa u muuqda mid hergalay. Waa sheeko aad u xiiso badan oo soo jiidatay dhallinyarada degmada, waxayna fursad u heleen inay aasaasaan didibadan ay u taagaan nolol cusub, waxaana gashay rajo cusub. Waxaase xusid mudan in qaar ka mid ah asxaabtii aan bahwadaaga ahayn ee socdaalkan ugu wehlinayay in qaarkood rajo guur halkan ay ku gasheen.